كونكان آدمي جوجا قفك استاكربادي سيو كسكي سو هلا ياهو دكوا كلامان هدي آت كلولاتو هلا بودن كشه كالنتا دك قادو دكوا كلامان وحي كلونا اكسن قاربا كوهانا يه هكا سومين دكشتي دكوا كلامان انتا سوا كفتن واني مركن نكوشو دواد حبنتي كلامان وربلورو بلورو مات محالا يا جيت كاما بجيت اضيالي وربحا انك نبدنا ويدينا ورسولولك عشرولك او كادعي ربي او اذا ريا مضا حانيا قلاتنا سنو حيري التوالك شرملي با shaal ka jabsaniga day warkay siinayo waraana dadkan dambayl yaqaanaane odayaashoor ay qanaad odayaashoor waxa la yiraahdaa taloog taloog ee warkaana siiyo barnimayo adduun korto waas bedela waayo horo aan shaleemooyinka iyo tiyaatarka aan gali jiray waxaan arki jiray kaarto baa la yiraahdo lagu dhajiyo shaleemooyinka hortooda iyo tiyaatarka hortooda oo laga arko fanaanka iyo fanaaniinta heesaya iyo aktarka iyo atirshada iyo filig nooc u yahay laga la socdo waraadeer anagu boodar baan la jiray boolka waa la qaali jiray markaas magaalada la digdigi jiray marka hadda waxa bedelay atoorayaal cusub oo laamiga lagu taxay wada kamida muqdisho ku lugay atoor hebel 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 musharaxa hebel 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 musharaxa magacyada la yaabana wax kamid aha musharax hebel hebel dani musharax gurgurte musharax ulusow musharax giyaacho marka magacyo waa soo dhamaadeen waxa ka dhimanaa umaleenaya salaamase iyo waaqwaaq iyo laadarinta hindiya adeer sida sawirka iyo boorarka uu qurux badan yihiin maamulkooda uu qurux badna adeer macalasho dadka kaloomaysatay mise waxa soo socda ayada u garanaysa nimay maalmahan dagaal adag oo faraha loo gubtay magaalada ka socdaan weliba dadku aysan ogeynba dagaalkaas waxa loo isticmaalaa toorey iyo baangad iyo keebalka fiilooyinka shirkaduhu dabka ay ku xariiriyaan iyo biisooyin iyo midiyo iyo kashiweytooyin iyo biiso iyo balaayo dhan dagaalkuna waxa u dhexeeya laba shirkadood oo magaalada korontada siiya dagaalku kan ugu culus wuxuu ka bilowdaa layd nin shirkadu lacag ku lahayd isagoo lacagta iska bixin oo shirkadda kale ka xirtaa layd dagaal culusa meesha ka socda saxaafaduna ma oga dowladduna ma oga shacabkuna kuma baraarugsana waana masiibo haddaan laga hortegin ummadda la saamayn doonto dagaalkana halkudhankiisa waxaa la yidhaa iska gooya kuu geliye adeer walaagaasi aana laafi kashidadii laafa laafa waa riyaal ahayn anigu waxaan la yaabay dagaalkii adeer puntland iyo somaliland been buu ahaa inuu siyaasad yahayna imikunbay caddaatay marka adeer siyaasiyiintii somaliland ka soo jeeday iyo kuwii puntland ka soo jeeday shir baaba isugu yimaadeen marka go'aan baaba ka soo baxay oo waxay yidhaahdeen haddaan reer soomaaliland nahay boqolkiiba waa inaan helaa 33 aqalka sare ee xubnaha marka 12kii iyo 13kii waa laga guuray marka saddex meelood meel ahaan ayaabay sheegteenba marka waxaaba la yaabanahay goormay puntland ay soomaaliland ay noqotay war dadka ma taqaanid aku wareerinayo shaaci wada cabaamaan kala shaqaysaane war wal isin ogdiin malee laangali leey farool hadali waana waraan eedi eed aan la yaabo ka hadali laangaan isiin sheegay oo qoratan beed madaweynigii hore oo puntland oo puntland maylea reedan dhiyaaw ka doorashada hasan ka dambooy dog hasan ka dambooy yeleey buug ee bashta gaalka ayay dhamaad waaydayna abdiweli gaasa ka dambeeyay leeyay mayle wulis jeewal lis dhamaayay lis hasuugay waana ganacsiga mashal hirma jarnay leeyay antaas mayle jeedaki islaanta tiiday may waaydaykii habab liima dhina waayo badarkani inga mirta waaydaykii marka mayle qowleysatoki qowleysata dhiiga ka ganacsata oo abdiweli gaas leeyahay ayun baa meesha ka dilaaykii ornimayo ereygaabo roobkii ka daay dad iyo duunyo way ku diirsadeen laakiinse xoolihii baa ku dhamaadayo baadka soo baxayo xoolo daaqayo ma jiraan baan filayaa sanadka taa waxaa ka sii darneedba nin hal dameer u soo aray hal dameer xoolihii kalena daadkii waa qaadayo ninkaasi wuxuu yidhi soomaalidan wax la leeyahay aniga waan ceyrtabay buu yidhi ninkaas balka adeer hadday soomaalidu wax u soo jari weydo geelaba ha qaado wareedhadana waridii haya diyaaradii laaf duubay ee liibiya waxaa lagu dijiyey maalta waxaan la ogaaday ninka afduubay inuu ahaa wasiir ka tirsanaa dowladda liibiya oo daacish ka carray weliba wuxuuna yidhi diyaaraddayna afdu waxay u kalifteen cabsi aan daacish ka qabo nafteedaan kula soo carray oo maalta ugu soo dejiyey adduunka ilaahay baana meel kareba buu yidhi marka waxaan ka baqayaa midka halkan fadhiya inuu ku daysado ninka wasiirka ah oo isna qolada halkan ka carrow oo diyaarada afduuba adduunka ka dhaco adeer ma kan buuran ba ee sidax un u naaxay maya waa midka madacan war maanta igu dareedo garas baale laba nina isku dishay mid ka mid ah toore dhag lagu dhaafsay nafta hadaf ka tiri hadda waxay isku dileen waa turbay dheelaayeen mid ay ta soo booday wariyaha aniga raaniga dhigay baashigaasaad yakaana ku qabtay markaa toore dhagka ku yiri waraadeer quraanka muxuu qaadi waayey aqli meesha kuma ahayn wartaliya dabayl ma joogin maxuu kala qaban waayey turub iyo toorey la isku jira haddaad aragtaan waa astaan nabadeed war heedhee qoladii saddex turubka dadku ku dhici jirta oo eelgaabta ku qaraabo jirta inaad tahay aad iyo aad baan u ogahay waryahay nima waalan baa tiin lagu kala wada meeshaa nima
وارما ما تنورت ما تنتور يا حال قرنين.